wuxuu yidhi Axmed Faarax baan ahay, nafluhu kala ayaan roon, waxaan ahay asxaantiiyo nin jecel aabi nabadeed. haddiise la inkiro waxaa noqday afo xoog badan, sidii aar libaax baan dadkaba adhaxda gooyaa. waxaan amarku taaglayn karaa maalintii adag, mar haddaan col soo ururiyo oo aan armiga u qaato. waa kii inay leeyaba lahaa jiibaba iman, ina aadan kaaraha markii uu jiibka ku asqay. aroortuu ku gubay caynaba yaa ooda loo rogay. ololii xaliimo iyo cilmi baan faqashi laaweyn, abaanduulayaal baan lahaa aag dhan weerare. afkaa layga caayaa ee gacmaa layma aamino, abris midigta lama saari karo iyo aadunkii bahale. aqoonta iyo taariikhdu way abiye sooyiili, abwaankii hadraawi iyo xaleefaniga weeyaan. odaygii gamuute iyo afkii xiiray baa jire, arbow caaradhuub iyo cabdi baa eebbahay baray. arartii cubbe iyo laanje iyo ereygii gaagaale, ina fagadhaya waad ogeyd inankii haaruune. iminkana uluufkaa ka badankan ku aaminay, isha ceel daraad iyo ilaa idhanka baargooye. ilimaha saraareed tan iyo adaxyadii buurta, aydii habuura iyo burcaan ku istareexaay. ayax baa la moodaa dhulka ay ooshayadu taalle, malyuun alif ayaa reerkayagayna ma dhaafeene. alxamdulillah mooye ma jiro waxaan idhaahdaa ibu.